somalilan ayaa weerar culus oo loo adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan waxaay ku qaaday fariisimo ciidamada huwanto ay ku leeyihiin duleedka magaalada buuhoodleh ee gobolkaasi ciidamada somalilan ayaa waxaa la ysku dayeyaa in ay garabistaagu muujiyaan ciidamada deegaanka ee aagaa qoriligooda kuwaas oo u muuqda in si weyn ay uga feejigan yihiin dhagaraha xubno ka tirsan huwanta qeybtooda al-shabaabtu ay maleegayaan buu hoodle waxay saldlig u ahayd ninka la yidhaahdo cabdimadoobe oo la sheegay in hadda uu ku sugan yahay markii ugu dambeysay sida xogta lagu helay buura ka tirsan gobolka beri ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee buntland balse waxaa jira laba xero oo ciidamo ugu xaraysan yihiin islamarkaana dhacda duleedka bohodle labadaas xero ayaa waxaa ka soconayay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kooxahan ay samaynayaan ciidamada deegaanka ee fadhigoodu yahay qori lugud ayaa isku dayeeya in si walba ay uga jawaabaan dhaqdhaqaaqyada xubnahan iyagoo si cad u qaatay go-aanka in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan iskudayada iyo sidoo kale dhaqdhaqayada kala duwan ee dhinacyadan ay sameynayaan ciidamada deegaanka oo garab ka helaya ciidamada somalilan ee qaranka aya hadda waxaa weerar culus koorraweyday ku qaadeen fariisin ay ka samaysteen kooxahan meel u dhaxaysa waa balliga lagu magacaabo ee maskax buuqle iyo sidoo kale buhle xubnahan waxay qorsheynayeen in ay baligaas weeraraan oo ay ku sugan yihiin ciidama deegaanka balse ciidamada deegaanka ayaa u muuqda inay bixinayaan jawaabo rasmiya islamarkaana ay qaadanayaan go-aano kala duwan si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha gaarka iyo sidoo kale culaysyada kala duwan ee dul oganaya haaballigan iyo sidoo kale dhinacyada kale ee ka agdhow ayaana dhul hadda ay habar jeclo gacanta ku hayso islamarkaana ay dooneyso inay gebi ahaanba gacanku hayntiisa sii difaacato arintaas ayaana waxay u muuqataa in hadda wax badan ay ka tiri karto haddii ciidamada somalilan ay garbaystaagu muujiyaan cutuba si gaara u tababaran oo koorsooyin kala duwan haysta kana tirsan ciidamada somalilan uuna hogaaminayo taliya afrika ayaa halkaas gaaray si ay garbistaag ugu muujiyaan ciidamada kale ee kusugan aagagaas oo iyagu u muuqda in markan ay si walba uga qayb qaadanayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda kala duwan kooxahan ayaa sidoo kale waxay ku jiraan xilligoodii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqti u muuqda inay soo afjari karaan kooxahan maadaama dagaalo kala duwan ay ka haystaan dhankaas iyo guumeys iyo dureedka laas caanood ciidamada somalilan waxay sheegayaan in hadda iyagu ay culay saarayaan kooxaha u wantaa si fursado ay uga helaan ciidamada habar jeclo ee deegaanka saadka arrimaha militarigaah iyo sidoo kale wax walbo ay u baahan yihiin ayey sidoo kale dhinacyadan ka taageerayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo dhinacyada kala duwan ee saameynta kuleh xoogagan iyo siyaasiyiintooda ayaa u muuqday in si walba ay isugu soo jeedaan islamarkaana ay u qaadanayaan go-aanba go-aanka uu ka muhiimsan yahay iyadoo la meel marinayo tallaabooyinka qorshayaasha yo sidoo kale waxyaabaha u muuqda inay yihiin kuwo saameynaya habar jeclo waxay garanaysaa dhulbahante iyo sidoo kale qaabka ay ula degi lahaayeen ula dagaalami lahaayeen islamarkaana ay isaga dhicin lahaayeen waxayna sheegayaan inay uga baahan yihiin marka laga hadlayo ciidamada somalilan garabisaa dhanka saadka ciidanka tababarada iyo sidoo kale tayiynta qababka howlgalladooda balse wixii howlgalah iyo sidoo kale weerar dagaal iyo shaqo la qabanayo waxaa loo daynayaa dhallinyarada habar jeclo ee deegaanka oo u muuqda inay ka awood badan yihiin kooxaha kala duwan ee huwanta al-shabaab tooda iyo sidoo kale caruurta deegaanka aaayo soo muujinaysa in dagaalkii ugu dambeeyey ee balliga ka dhaxaya uu ay gacanta kuhigaen xubno maxaadiista sidoo kalena ilaaya hadda balligaas ay gacanta ku hayaan xidata deegaanka qorilagud ee habar jeclo taas oo muujinaysa in waxa ugu badan dhinacyadu hadda ay qaadanayaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooduba ay u muuqdaan inay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhinacyadan saamayntooda iyo sidoo kale ka qayb qaadashada wlahooda gaarkaaee e ya ay wajahayaanxoogaga ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay qaadayaan tallaabooyin go-aano qorshayaal iyo sidoo kale arimo muujinaya inay udiyaarsan yihiin inay ka jawaabaan guud ahaanba arrimaha kala duwan ee dul hoganaya iyadoo dhammaanba tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo go-aanadoodaba ay yihiin kuwo meesha ka saaraya iskudayada kala duwan eeanta xoogan la xaqiijin ayaa muujinaya in xubnahan al-shabaabta agabuuhoodle u qayla dhaan dirsadeen ninka lagu magacaabo cabdimadoobe oo isagu ku dhumaaleysanaya buuro ka tirsan kuwa hoostaga magaalada boosaaso buntland ayaana si weyn ninkan uga shaki qabta balse waxaa lasoo warinayaa in hadda u arko inuu gabaad ka dhigan karo buuhoodleh iyo meelaha kaagrow islamarkaana halkaas kooxaha wanta ay uga gacan haadinayaan waxay sheegayaan inay u diyaarsan yihiin inay qaadaan tallaabooyin kala duwanoo dagaal islamarkaana ay iska difaacaan weeraro uga imaanaya dhankaas iyo kooxaha kala duwan iyo ciidamada deegaanka ee qorilagud cabdimadoobe ayaa wararku tibaaxayaan inuu ku qanacay inuu qeyb ka noqdo dagaaladan islamarkaana waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ugu laabanayo aagaas iyagoo tan iyo maantaba sugayay cabdimadoobe iyo in mar kale ay ku arkaan gudaha magaalada buuhodde arintan ar waxay u muuqatay inay tahay mid saameynteeda leh tillaabo indhaha laga qarsan karin iyo sidoo kale go-aan u muuqday inuu yahay kii ugu habboonaa ay dhinacyadu ay qaadan lahaayeen iyadoo la meel marinayo qorsho walba go-aan walba tillaabo walba iyo sidoo kale arrin walba oo dhinacyadu ay si toos ah uga meel marinayaan go-aanadooda iyo qorshayaashooda tillaabooyinka gaarka ay wajahayaan go-aanadooda iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee ay qaadanayaan ayaa waxay muujinaysaa in si walba ay meesha uga saaraan waxyaabaha kala duwan ee ay wajahayaan culaysyada iyo caqabadaha dulooganaya ciidamada somalilan iyaga mid ka mid a furimaha ku furan huwanta ayaa gees laga saaray solo madowya habar jeclo waxa ay wacad ku mareen in ay go-aan cad qaadanayaan dagaalami doonaan islamarkaana si walba ay meesha uga saarayaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo iskuitayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan arrimahaas ayaana ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa ee sidoo kale waqhtigii ugu maxquulsanaa ee gebiy ahaanba garab istaaga iyo sidoo kale ay oloolaha u sameyn lahaayeen arrimahan ayaana ka dhigaya kooxaha huwantaa kuwo dagaalku ku cuslaado ciidamada somalilanna saddexda furin ee ku furan mid ka mid ah ayay xooga saarayaan labada furin oo kalena dadka deegaanka ayaa ah kuwa isdifaacaya xooga kuley islamarkaana doonaya in dadkooda iyo deegaankoodaba ay waxla qeybsadaan arrimahaan kala duwan ee hada dul hoganaya ayaana ka dhigaya iyaga kuwo culeyska saara huwantu ma lahan awood ciydan awood milatary iyo awood dhaqaale oo kala qaybisaa guud ahaanbaa goobaha kala duwanee dagaaladu ay kaga furan yihiin in goobaha dagaaladu ay kaga furan yihiin si walba loogaga adkaado ayaana waxay muujinaysaa inay dhex taagan yihiin fashil ceeb guurdaro iyo sidoo kale inay dul hoganayaan gobamo kala duwan oo muujinaya inaysan hadda waxba ka qaban karin agagaas <muchas> ciidamada somalilan weeraro toosa ayay ku ekeeyeen waxayna isku dayayaan in gabiyahaanba <muchas> ay soo afjaraan dhaqdhaqaaqa huwanta ciidamada deegaanka ee aagga qori lugud ayaa iyaguna dhankooda waxay bilaabeen weeraro toos <muchas> oo ay doonayaan inay cagta ku mariyaan kuna burburiyaan dhammaanbaa fariisimaha kooxaana ay ku leeyihiin duleedka boohoodle dhuuxa wararka amuraha idinkugu talagalayna waa intaasi amaanaa alla